السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعنو وناكسن داوضا يالميل كسوانا غلا سعطان دافها عالمكا كسور دوادا وركا تلفزيون كسابو يدنك غيمان يدي استوديا هاتي في غيما غالا دهر قيسا وحانا وركا يدن سعوسين ايانيو اسماعيل عبد الحسن اسماعيل هورا وضبضا نقدور كرنو وركا نعاوا داوض دونتان وحكم دا خبير كي دي بدأو تاقي هوبكا نوكليير كدل كباكستان ee wararka qasiyey wadamada reer galbeedka balse halyeeyga qaran looga aqoonsana wadamada islaamka ayaa geeriyooday doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo hore loogu mudeeyay in la qabto 12 bisha October oo ku beegnayd maanta ayaa mar kale dib u dhacday Soomaaliland ayaa si weyn looga xusay maalinta caalamiga ee loo aqoonsaday ilaalinta caafimaadka maskaxda iyo daryeelka dadka la nool xaaladaha dhimirka dabadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeday dawladda dalka Tunisia ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi jeneraalka tirsanaa ciidamada dalka Kenya oo lugihiisa ku waayay qaraxay sabab la beegsatay ayaa mar kale dib ugu noqonaya dalka Soomaaliya si uu dagaal ula galo kuwii hore u la xaadiray daawadayaal kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkeena caawa haatanna ku soo dhawaada qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan